kulankan oo goobjoog ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee boosaaso agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa looga hadlay nambaraynta ama sidii taarko aqoonsi loogu samayn lahaa guryaha magaalooyinka boosaaso iyo qardho agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta puntland cabduqaadir sheekh maxamuud siciid ayaa faahfaahin ka bixiyey kambaniyada ka qayb qaadanaya nambaraynta guryaha iyo habka ay u soo xuleen lagu dhejinayo guryaha magaalada qardho iyo boosaaso oo shaqadaasoo muddo socotay guryaha nambariskoodiina la sameeyey inaan qaybtii kale u noqonno oo ahayd in la dhejiyo baleyd nambaradii si marka wuxuu transbalansi u noqdaaneen waxaan ku talagalay dhammaan dadku inay halka ay yimaadaan ula walbi la timaado waxa ay haysato waa u jeedeen boqshadii ah soo xura qorateen cid waliba halkaasaa lagu tusay inay xidhan tahay waana la furay wixii ku jirana waxaa lagu soo bandhigay warqaddaas boorka oo halkaa ku dhigan filib jaartiga ah waxaa ka soo qayb galay shan kambani cid waliba waxbay soo qoratay waxaa jira shuruudo la ydiin soo diray oo baleydku nooca uu yahay waxa laga rabo sifada loo samaynayo bay qaybi khusaysay qaybta kalena waxay khusaysay kambaniga profilkiisa iyo inuu cashuur bixiye yahay inuu ogolaasho degmooyinka ka haysto inuu maaragtay kambaniga sidii kambani ahaan loogu ictiraafo inuu leeyahay shuruudihii kambani ahaan looga baahnaa hortiinaa lagu soo bandhigay kambani kasta wixii laga helay boqshadiisa iyo wixii ku qoraa waad maqlayseen waxaa kaliya iyana jirta qiimaha aad soo qorateen iyo waxa availableka ah iyana tixgelinteeda bay leedahay haddii alla idmo waxaad yeelaysaan guddigii baa fariisanaya howlahaasa hoos ahaan loo sii dhexgalayaa ciddii kasta oo mishiinka iyo waxa ay wax ku qabanayso haysata goobteeda ayaa la tegayaa waxaa la hubinayaa inay shaqadaa qaban karto oo ay available tahay sababtoo ah waxaan soo aragnay cid tiraahda shaqan qabanaya iyadoon waxba u diyaarsanayn hadhowna waqxii lagu hungoobo aad baan waxaan idinku rajaynaynaa inaad idinkuba ku qanci kartaan qof walba wuxuu keenay iyo sida uu u shaqaynayo qaar ka mid ah kambaniyada ka soo qayb galay kulankani ayaa soo dhoweeyey sida ay u socoto xulitaanka tandarkan oo aad aragtaan meesha oo nin waliba wuxuu la yimi oo loo eegayo aad baan ugu qanacsannahay maamulka wasaaradda howlaha guud dowladda hoose injineerada aad baan ugu qanacsannahay wixii meesha ka soo baxa si fiican baana loo maamulay oo hagar la-aana khayr iyo barwaaq aanu ka rajaynayna waana ku qanacsannahay wixii ka soo baxa wabillahi tawfiq mustafa saahil maxamed xasan puntland tv boosaaso